warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax saake ee Baaris 28 daqiiqo ka dhacay inta u dhaxaysa isbitaalka masaarada iyo isgoyska Tarabunka. Qaraxaan oo lala eegtay gaari u saarnaa sargaalka tirsan ciidanka xoogga oo halkaasi marayay, waxaana qaraxa sida la sheegay u geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Khasaaraha markii hore waxa uu ahaa hal dhimasho iyo laba dhaawac ah. Mid ka mid ahna dhaawacyada waxa uu ahaa askari la socday gaariga qaraxa lala eegtay, balse wararka aan helayno hadda waxay sheegayaan in mid ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxa uu geeriyooday dhaawac soo gaaray. Ma jirto ilaa ay hadda cod sheegatay mas-uuliyadda qaraxan galaaftay dad shacab ah. Lamaha amniga dowladda dhankooda waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ay ka bixiyaan qaraxan. Xasan Cabdi warbaahinta Goobjoog, Muqdisho. Bisharo Bisharo, macaamil ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung. Ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro simikaar manager, sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyntii confirm gare hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambeyntii confirm gare hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaangelinta adeega eSIM. Fiiro gaar ah ugu horreyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM. Mahadsan.